bismi llaah aniga oo ah caaqil hindi moxamed aadan caws waxaannu doonaynaa halkan inaanu ka cambaarayno maamulka snm ee dhibaatada uu ka geysanayo gobolka sool magaalada magaala madaxda laasacaanood e dilka caruurta iyo dumarka barakicinta duminta guryaha waxaanu leenahay oo cambaaraynaynaa maamulkaas oo aannu leenahay waa inuu iskaga baxaa si deg dega uga baxaa gobolka sool waa inuu ka baxaa oo ka qaataa ciidamadiisa wuxuu dadkaa ku hayay dhibaato iyo dil iyo isku dir muddo ka badan labaatan sannadood anugu waxaan ka mid ahay dad loo xidhay kun sagaal boqol iyo sagaashankii yuro we nin lagu dilay oo la odhan jiray xabado xiisdigaale oo ciyaartooydii soomaaliyeed ka mid ahaa ninkaas oo markii ay dileen ciidanka s n m loo xidhay jifi ka mida jifiyihiisii oo la yidhi waxbaa ka dhexeeyey dadkaasaan ka mid ahaa waxaanu qabnaa oo aaminsannahay dadka la laynayey inay iyagu laynayeen dadka ay qabqabsadeen ee reerka ka mida inuusan waxba dilin waxaanu leenahay dadka aad urursateen ee qabsateenna iska soo daaya magaaladaana iskaga baxa ummadda soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa oo aanu leenahay dadkaas waa in fadhiga looga kacaa oo arintaasi qadiyaddaasi maaha qadiyad u taalla gobolka sool keliya waa qadiyad soomaaliyeed waxaa lagu dilayaa dadka anigu waan go'ayaa waadna kula go'ayaabaa lagu dilayaa wax kaloo lagu dilayaa ma jirto gruub gangisabaa haysta dadkaas oo doonaya inay la go'aan oo dhibaateeyaan markaa waxaanu leenahay ummadda soomaaliyeed oo ugu baaqaynaa dadka halkaa lagu laynayo ee lagu barakicinayo waxay u dhimanayaan dadkaasi oo dhiiggoodu u baxaya o o guryahoodu u dumayaan waa qadiyad soomaaliyeed iyo go'i mayno <muchos> ma aha wax kale waa qadiyadda iyo gruub gaangisa oo burco gobolka togdheer iyo hargaysa iyo booramana ku haysto xoog dadkaasi wayna hadli karin gobolladaasi degen waxay u baahan yihiin dadkaasina in la xoreeyo oo laga hadliyo bay u baahan yihiin dadkanna waxay u baahan yihiin isgarabtaag soomaaliyeed bay u baahan yihiin marka waxaanu leenahay halkan aanu taagannahay dowladda maraykanka oo aanu nahay dadkeedii ka tirsanaa iyaga ee madaxweynaha soo baxa dooranayey ee kii hore doortay ka soo socdana dooran doona arintaa waxaanu leenahay in tallaabo laga qaado deg dega oo fadhiga looga kaco oo arintaa aan la sii dhowran baanu ka codsanaynaa madaxweynaha dalka maraykanka bidan waxaannu leenahay arrintaas tallaabo ha laga qaado oo tallaabo deg dega ha laga qaado oo dalka maraykanku arintaas horseed ha u noqdo arintaa in tallaabo laga qaado oo nimankaa maxkamad la keeno oo ninkaa dadka laynayay in la deldelo baanu codsanaynaa halkii saadaam la mariyey in la mariyaanu ninkaa codsanaynaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda soomaaliyeed dhammaanteed asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu